Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Today we are at the water well, Sadaqa Jariyah, in the name of Harun Dida Jama' by Karamban Masjid Iyaka. Alhamdulillah, the water well has been completed and people are utilizing the water, mashallah. As you have seen in the scene, Alhamdulillah, many Catholics, people came around here to utilize and to benefit from the water. All people here, mashallah, they making dua for our marhum Harun Jama'. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy on him. And the community together, they making sincere dua for him. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy on our brother marhum Harun Jama', inshallah. Jazakumullahu khair for all contributors, all brothers, all sisters, our Sheikh, our Imam, Imam Khalil. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him for taking this initiative to make Sadaqa Jariyah to our brother. Suqya al-ma' afdalu sadaqa. The best of the charity, the best of continuous charity is suqya al-ma', drinking water. And this water not benefiting only the cattle and the animals, but also for people. So people will use this water for wudu, they will use for drinking, for cooking and cleaning. waxaan leenahay ilaahay siga qaadir raxmaan he waqfiga Allah uu aqbalo ilaahu uu aqbalo ilaahu waqfiga Harun Jama' ilaahu uu aqbalo Harun Jama' wuxuu leeyahay jannada Allah kaaga waraabiyo ilaahay jannada kaaga waraabiyo ilaahay jannada firdaws Allah kaaga waraabiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa adiga iyo ehelkaaga iyo dhammaan hadii Alle waxaan kaaga baryaynaa aabaha iyo hooyada ehelkiina oo dhan waxaan leenahay sadaqada loo bixiyay Harun Jama' ilaahay jannada ku geeyo ilaahay dambigiisa ku dhaafo ilaahay rodo min rodo jannaha uga dhigo hadii Alle ma aakhir jannada ka waraabiyo ilaahay su'aalaha uga khafiifiyo ilaahu waxaan ka barinayaa akramal akramin ya arhamar rahimin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا تجعل حسنا إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا كلها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا قادر يا رحمن يا رحيم يا أكرم الأكرمين walaalkeen Harun Ilaahay subhanahu wa ta'ala hu dambi dhaafo Ilaahay ceelka Ilaahay subhanahu wa ta'ala kama lumiyo Ilaahay gaarsiyo sadaqada dadka soo bixiyay isku soo dardaray walaalahana Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka aqbalo miisaanka xasanadka Allah ugu daro ka faa'iideystayaashana Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyagana miisaanka Allah u saaro inteena xaadiriinta ka soo xaadirtayna Ilaahay inoogu dambi dhaafo wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillah alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam ilaahay baa mahadle ilaahay isku keenayna halkan maanta wax qabadka sharafta leh ee aayaha ah ee sadaqada ninkaasi ugu talagalay in halkan maanta lagu siiyo oo dadkoodu soo sameeyaan waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii kaga waraabiyo inuu ilaahay jannatul firdaws ku geeyo ayaan ilaahay uga baryaynaa iyagana ilaahay ka abaal mariyo abaal xasanaad oo wanaagsan ilaahay ku siiyo hay'adana waxaan ugu rajaynayaa iyagana inuu ilaahay ku barakeeyo dhammaan saasaan ugu baryaynaa ilaahay jannada kaga waraabiyo kuwa soo bixiyana ilaahay cimrigooda ugu barakeeyo cibaadada ugu barakeeyo aqliga ugu barakeeyo khaatimada Allah ugu wanaajiyo isagana jannada Allah ugu jannatul firdaws ilaahay ka waraabiyo sallallahu alayhi wa sallam Muhammad